aqoonyahanada wax garadka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda magaalada Burco ayaa waxa ay taageereen heshiiska nabadaynta ee markaasi lagu soo afjarayo dagaalada ka soconayay degmada Ceel Afweyne ee u dhexeeya dadka ku dhaqan degmadaasi. Shaakir Cabdiqaadir Axmed ayaa inoo faahfaahinaya. Mas-uuliyiin aqoonyahan wax garad iyo sidoo kale dhalinyaro ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo shir jiraayid ku qabtay hoteelhaas ee magaalada Burco ayaa fariin adag u diray beelaha walaalaha ee dhowaan jirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda kuna dadaalaan wada noolaanshaha walaaltinimo ee bulshadu u baahan tahay. Sidoo kale mas-uuliyiintan iyo wax garadkan oo hadalkooda sii wataa waxay taageereen guddida xasilinta nabadgelyada degmada Ceel Afweyne ee xilka iska saaray sidii loo soo afjari lahaa colaadda sokeeye soo noqnoqotay. Haddaba mas-uuliyiintan iyo wax garadkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii: waxaa halkan dhammaantii aan u taagannahay inaan baaq nabada u dirno dadka walaalaha ee shaydaanku ee ka shaqaystay ee degan ku dhex maray Ceel Afweyne ageerkeeda. Ujeeddadaan u nimna waxay inaan u ducayno shirka labada reer la isugu keenay iyo inaan bogaadino ugu horreyn madaxweynaha oo isagu soo xulay ergooyin ilaa lixdeneeya iyo dhammaan ergooyinka ama dadka nabadda u yimi ee ka kala yimi min Laascaanood, Ceergaabo ilaa Buuramaylaa Seera dalku dhanka uyimi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkan nabadda u yimina ilaahay maartay ka abaalmariyo, ka jazaay siiyo. Waxa weeye waxay islaaxinayaan ay nabad ka dhaliyaan dad walaalaa oo shaydaan ka dhex shaqaystay. Culimadii geyiga Soomaaliland ugu caansanayd oo u daaweeyay Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhari, oo ay ka mid yihiin Sheekh Ismaaciil Leeg, oo ay ka mid yihiin rag badan oo ka mid ah Sheekh Diriir iyo waxgaradkii oo madax dhaqameedkii iyo salaadiintii xuqaashii xukuumaddu ay soo xushay ee qarankan ilku hayeenkiisa ah way idinla joogaan maanta. Ilaahay waxaanu idiin baryaynaa in maanta dhibaatadii halkaa ku dhammaato oo qaranka boogta qura ee uu maanta leeyahay baa tihiine ilaahay daweeyo. Dadkii reer Soomaaliland ay isugu wada tageen meesha, ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay inoogu dhammaado khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Ee maanta lagu howlan yahay degmada Ceel Afweyne baaqa nabadeed oo maanta loo wado habar lamaan maanta waxaan leeyahay reerkaa isku midka ee magaca la baxay ee magaca Ilaahay siiyey, gaar ahaan howl wadeenada hawsha ku ismanaa, waxaan leeyahay Soomaaliland maanta way idin damqanaysaa. Damqashada Soomaaliland idin damqanayso maanta, dareenkeeda Soomaaliland oo dhan waa laga dareemayaa, waa la arkaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nabaddu inay xidhanto dadka walaalaha ah ee isku noolsha ah ee wada dega oday iyo abti, inan iyo abtigii xidid iyo xigaalba leh in Ilaahay bogooda burcadiso mariyo. Dadka dadaalka wada, culimada iyo muxtaramka dalka ee halkaa isugu tegina, dadaalkooda inay ku guulaystaan. Oo iyaga leeyahay culayskaas faraha badan ee idin saaran, Ilaahay idinka dhigo kuwii sidooda uga soo baxa cadaaladna dadka ku kala xukuma. Qodobka labaadna waxaan leeyahay qolyahan iyagana hawshu dhex taallo ama baryahanba colaaduhu dhex taayaaleen, iyagana waxaan leeyahay dabka halkaa idinku baxaya reer Soomaaliland oo dhan buu ku baxayaa. Dadku idin la warwarsan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaa idinkana inuu Ilaahay idin waafajiyo oo aad garataan danta idinka idin dhex taalla iyo walaalnimada idin dhex taalla. Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka RTN, Burco.